Qalbi Mobile. Moogtahay adduunyada maalintii timaadaba ganacsiga muhiimka mid unbaa mudnaanta leh markay mobil gaadhana sanadiina soo maray midba kii la sidan jiray laga maaran maanto sanca muuqla baa timi mobil weeye cajiibiya muunadii u dambaysay lb smartphone mobile netkood maaro u weydiiyo maantaba culayskii laga raysay maandhow lb mobil loo bogay maantaba hargeysuu mahadhada dhex yaalla lb smartphone mobile moogtahay mase la socotaa in sanadkan cusub uu mobilka cusub ee lb smartphone mobile kaalinta hore kaga jiro tiknolojiyadda ugu casrisan dunida lb mobile waxa uu leeyahay applicationna casriya internet fudud kamarad muuqaal wacan waa mobil originala waxaana shirkadda sahal sanadka ku keentay dalka maanta waxaad ka heli kartaa hargeysa haddii uu ku dhibay mobilka cusleyd iyo internetka daciifa culays iyo dabko ku ciilaba isticmaal mobilka raasamaalka lb mobile lb mobile waxa uu kaga duwan yahay mobilada kale waa mobil leh afar simi card waxaad ku isticmaali kartaa afar simi card ama afar number oo kala duwan sahal waxaad ka heli kartaa dhammaanba qalabka accessoriska iyo spare partiska mobilka lb iyo mobilada kaleba sidoo wixii faahfaahina intaa dheeraadana kala xidhiid telefoonada shaashadda hortaada ka muuqda